saas ayaa ka dhaceysay weli hotelka Hayaad ee magaalada Muqdisho oo xalay weerar ay ku soo qaadeen ururka Al-Shabaab. Weerarkani waxaa ka dhashay qasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac, maadaama Al-Shabaab ay weerar ku soo qaadeen xilligii hotelka Hayaad oo ahaa mid aad u mashquul badan, isla markaana ay ku sugnaayeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo dad shacabka. Inta la xaqiijiyay weerarka ayaa waxaa ku geeriyooday dad gaaraya ilaa 15 ruux, halka tirinta ka badanna ay ku dhaawacmeen. Sida warbaahinta Daljir ay u xaqiijiyeen, goob joogayaal diiday in magacooda loo adeegsado warbaahinta. 24 saac ayay ku dagaalamayeen ciidamada dowladda iyo ururka Al-Shabaab ee weerarka soo qaaday. Halkan idinkala soo hadlayo waa isgoyska kilometer 4 ee magaalada Muqdisho, waxay u dhowdahay hotelka Hayaad, iyadoona ciidamada dowladda Soomaaliya ay wadaan badbaadinta dadkii ku go'doonsanaa hotelka Hayaad ee magaalada Muqdisho. Saraakiisha laamaha amniga ee dowladda Soomaaliya ayaa la filayaa saacadaha soo aadan in warbaahinta faahfaahin dheeraada ay ka siiyaan weerarkaasi, qasaaraha ka dhashay inta uu la egyahay. Weerarada noocan oo kale ah ee lagu qaado hoteelada iyo sidoo kale goobaha ay ku sugayeen dadka rayidka waxaa ka dhashay qasaarooyin, dhimasho iyo dhaawac, waxaana inta badan mas-uuliyadooda dusha u rita ururka Al-Shabaab. Cabdiraxmaan Waabir, warbaahinta Daljir, Muqdisho. Moogta macmil in akoonka Saving Account oo kamid ah akoomada Salaam Bank aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba, waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac xidig 886 xidig akoonkaaga bankiga xidig lacagta afar gees. Saving Account waa konto dhigaal ah oo macmiilku ku kaydsan karo lacagihiisa si fudud, waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bankiga oo keliya. Ku kaydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bankiga Salaam.